غار كمدة علمدة سومالي لان وكولان كوية شي مقالة ده هرقيس عيا كهاد لي حالة ده مقالة ده الله سعانود علمدة ايا وقورين وحي تعسو درين دادكي كردين تاي مدهرات دي كردعي مقالة ده الله سعانود وحانا حكومة ده كرد ليلان اني اوودوا ديك ستو دادكي ديكي مدهرات دي كردعي مقالة ده الله سعانود علمدة ايا وقو باقي دادوين احا قوبل كسول اني استيجيان حكومة ده نوحي وسو تشيدين ان هوشا سلوكو ده ميو وده حضر يسن بضع بيانا يسو سارين علمدة ده نوحي اخريي شيخ عبد الناصر علي برخط ما انت او اي تاي طوانكا بشليحاد سنة ده كون افر بقولي افر افرتنك تاريخ ده هجرقة وفق سن صدح لبسة كبشة كوباد لبكون إيا صدح يلاباتن تاريخ ميلادiga وحا علمادا هوسكو قران وحي صوص عارين بيان كان قضبادا صوص عدا كوبان قضبك كوباد علمادو وحي تعسيو دريان إهلكي يقرابادي أي كردن تين دادكي كو غيريو دي شقاقادي مدادة تضباتكا كسوعتي مقالا لاس عانود إيا دادكي كهر ريبا يوغ الله سبحانه وتعالى وقبريا inu naxariista jannada waraabiyo sidoo kale dadkii kale ku waxyeey loobay haday tahay dadkii dhaawacmay iyo haday tahay dadkii ku barakacay iyo haday tahay dadkii dhibaatooyinka kale ka soo gaareen ba culimada Ilaahay subxaanahu wa ta'ala waxa uga bareeyaan inuu u booga dhayo dhibaatada soo gaadheen Ilaahay subxaanahu wa ta'ala dimdhaaf ugu bedelo qodobka labaad culimadu waxay cadeynayaan sida diinta Islaamku ma cadeysay dhiga qofka muslimka inuu xaraan yahay oo aan lagu daadin karin wax ka baxsan inta ay banaysa sharaacada Islaamku qodobka saddexaad culimadu waxay ugu baaqayaan xukuumadda in ay iyadu mas'uul ka tahay nabadgelyada waddanka isla markaana ay u gudato si xilkasnimo leh sida daraadeed waxa gobolka Sool ka dhacay muddo dheer ee dilalka qorsheysan ee lagu beegsanayo haldoorka bulshada gobolka waxa uu xilbu waxa ka saaran yahay xukuumadda inay ilaaliso shacabka sida daraadeed culimadu waxay soo jeedinayaan in dilalka shacabka loo geysanayo si waafiya looga jawaabo oo dhameystiran sidoo kale culimadu waxay xukuumadda u soo jeedinayaan in shacabka gadooday in shacabka gadooday aan lagala hortagin xabad nool iyo dhibaato loo geysanayo gadoodkoogaas lagu joojinayo sidoo kale culimada xukuumadda waxay ugu baaqaysaa inay la timaado qaab xikmadaysan oo ay ku dajinayso oo ay ku nabadaynayso gobolka Sool iyo dadka gadooday sida u dajin lahayd afar culimadu ama culimada iyo aqoonyahanka iyo waxgaradka gobolka Sool waxay culimadu u soo jeedinayaan inay ka qayb qaataan dajinta shacabka si looga hortago dhiig si daata qodobka shanaad waxay culimadu ku baaqayaan in xaaladda lagu dhameeyo wada hadal deganaansho la islaana la iskanaana garaabo wixii dhacay si looga foojignaado wax kasta oo dhalin kara kala fogaansho bulshada dhexdeeda ah qodobka lixaad ugu dambeyn waxaan u baaqaynaa bulshada Soomaaliyeed oo aan u soo jeedinaynaa inay caawiyaan kana qayb geystaan caawimaada loo fidinayo dadkii ku waxyeeloobay dhibaatada iyo shaqaaqadaas ka dhacaysay magaalada Lascaanood culimada bayaanka soo jeedisay Sheikh Cabdullaahi Maxamuud Aadam Dr. Ciise Maxamuud Cabdullaahi Sheikh Cabdiraxmaan Aadan Ciiga Dr. Cabdi Qani Xuseen Maxamed Dr. Khaliil Sheikh Cabdiraxmaan Mubaarak Dr. Khadar Xasan Axmed Dr. Maxamed Salaan Cali Sheikh Maxamed Ibraahim Jaamac Sheikh Cabdirashiid Maxamed Cabdi Baaxeer Sheikh Ibraahim Axmed Xirsi Sheikh Xasan Maxamed Cumar Jaabir Sheikh Maxamed Cabdi Carab Sheikh Cabdiraxmaan Cumar Cigaal Sheikh Jaamac Faarax Cabdullaahi Sheikh Aabi Cali Maxamed Sheikh Faisal Maxamed Cumar شيخ محمد عبد الله جامع شيخ مهد محمد عبد الله شيخ مختار شيخ عثمان يوسف شيخ ناصر علي برخد شيخ طيب عبد الرحمن اسحاق شيخ ياسين محمد احمد شيخ محمد ايمان محمد شيخ محمد عيديد محمد يا شيخ محمد عبد الله ابراهيم انت سكديب وحيقنا هلكاس كهدلي دكتور عيسى محمد عبد الله يا شيخ عبد الله محمود ادن يغو فرينا ودري حكومه اي ولي بدد وينها غوبلكا سول sida ku cad qodobada bayaanka ee walaalkeen waa qariyay waxaan xoojineynaa oo u dardaarmaynaa umada kala duwan qodobada muhiimka ah in la tixgeliyo oo lagu dhaqmo anagu marka koowaad xoojinaya tacsiida iyo dadkii ku waxyeeloobay oo aan leenahay Ilaahay subxaanahu wa ta'aala ehelkii sabir baan Allah ka siiyo inta dhibaateena Allah u naxariisto sidoo kale waxaan ogsoonahay nafta muslimka qiimaha ay leedahay muwaadin kastaa uu leeyahay xaq aan nolola
inuu helan laga marmaan ay tahay sharciyada islaamkani xoojinayso een dhibaatooyinka ay leedahay dilka oo sharciyada islaamku ay xarintay qofka geystana bareere u geystana inuu hoygiisa aakhira uu aad iyo aad u adag yahay waxaan xoojinaynaa oo ah xil ka saaran yahay xukuumadda Soomaaliland dawladuhu waxay bixiyaan waxa ugu muhiimsan waa amniga iyo nabadgelyada oo wax kasta ka horeeya waxa lagu qiimeeyaa had iyo jeer ilbaxnimada iyo dawladnimada waa abniga iyo nabadgelyada waxay ummadtiisana isaga ugu qiimaha badan leh sida daraadeed waxay leenahay amnigu waa muhiim weeye waa lagama maarmaan waxa la yidhaahdaa dawladnimadu waxay wax ku aragtaa waxaan dad kale wax ku arag mararka qaar ay yidhaahdaan ina quraanje iyo dawladdu wax ku aragtaa ee gobolka Sool gaar ahaan magaalada Ascaanood xaqiiqatan dhacdooyin kala dambeeyay oo muddo dheer taagnaa oo dad haldoorka oo culimadii leh oo aqoonyahankii leh oo mutacallimiintii leh oo haldoorkoogii leh ayaa xaqiiqatan ku tagay oo waxa halkaas ay isagoo masaajidka ka soo baxay oo soo cibaadeystay la kulmay inay markaa TC noqoto taas waxay tilmaamaysaa xaqiiqatan in xil gaar ah la iska saaro ummada dhiigoogu markaa u tagayo iyadoo ay dawladdu ay joogto oo gobolka ay joogan maamulku uu joogo in haddana dad markaasi abriya ah oo waxba geysanin in lagu laayo ama nafoogu markaa ay ku tagaan waxa la leeyahay markaa dadkaasi waxay leeyihiin xuquuqdooda in la ilaaliyo in la dhowro waa lagama maarmaan wax kasta oo yimaada ilaahay subxaana wa tacaala koonka wuxuu ugu talagalay in la xaliyo oo xal u yeesho oo xal waara u yeesho oo wax la iska weydiiyo oo laga tashado oo nabadgelyo markaasi lagu dhameeyo sida qoraalka biyaankaba ku jira ee xukuumadda iyo waxgaradka iyo culimada iyo aqoonyahanka gobolka Sool waxa leenahay hawsha lagu dhameeyo wada hadal iyo afkarasho iyo isku tanaasul iyo isdhageysi hal iska ilaaliyo had iyo jeer ereyada ee khatarta keenaya ama kala fogaansho keenaya amniga khatar ku keenaya wada noolaanshaha khatar ku keenaya haddii aanu nahay culimada waxaanu dareemaynaa laascaanood waxa gaaray shacabka waa waxa lagana gaari weeyey waayo naf kaliya aanu wada nahay isku dalb iyo isku diin intaba dadku weeyey saa daraaddeed inay helaan xuquuqdooda aad iyo aad ayay muhiim u tahay waxaan u dardaarmaynaa cid kasta oo wax ka geysan karta hadday fikir tahay iyo hadday maal tahay iyo hadday hanti tahay oo xalka ka qayb qaadan karta in laga qayb qaato in si xikmadaysan oo qiimo leh oo mugle wax kasta markaa lagu dhameeyo hareeraha la iska taago bismillaah sida ku cad bayaanka culimada ay akhriyeen waxa aanu ka xunahay aad iyo aad nagu murugaysanahay dadka ku waxyeeloobay shaqaaqada ka dhacday magaalada Lascaanood ee muddada socotay iyo tii hore ee soo socotayba waxaanu u tacsiyeynaynaa oo aanu u ducaynaynaa in Ilaahay subxaana wa taala u naxariisto intii ku dhimatay inta ku dhaawacantay in Ilaahay u booga dhagay u booya dhagay waxaanu ka xunahay runtii dad ehela oo wada dhashay oo waxa weeyaan isku mid ah in ay dhex dhacdo khilaaf noocaas oo kale ahi waxaan ugu baaqaynaa dhammaan xukuumadda iyo runtii shacabkaba in arrinta la dejiyo oo lagu dhameeyo wada hadal waxaanu runtii aaminsanahay inaan dagaal xal aanu ahayn qof muslima oo la dilayna ay tahay dambi aad iyo aad u weyn waxaanu ka codsanaynaa xukuumadda in arrintaasi sida bayaankaba ku cad ay u maamusho sida ugu xukumadda badan oo dadkaasi loo dejiyo waxaan ugu baaqaynaa shacabka reer Lascaanood in iyaga laftoodu ay isxakameeyaan culays baa ku dhacay dad aad iyo aad inoogu qaaliya ayaa dhintay muddo dheer bay arrintaasi socotay laakiin yaan laga sii badinin arrintaasi waddankan ama waxay ummaddani ku soo caanamaashay inay khilaafkeeda xalisato inay isu tanaasusho inay isxakamayso waxaan runtii ugu baaqayaa inay isxakameeyaan intii ay isxakameyn karaan ilaahayna waxaan ka barayaa inuu arrintaasi naga soo dhameeyo oo naga soo afjaro aad iyo aad baanu uga xunahay dhibaatadaasi waananu ka runtii tiraanaysanahay waanu idinla qabnaa haddaa artihiin reer Sool waxaa runtii culayska idinku dhacay sidaa daraaddeed waxaan rajaynayaa insha allahu tacaala in waxgaradka iyo culimada iyo aqoonyahankuba ay ku soo dhowaadaan sidii xal loo gaari lahaa aan ahayn dagaal aad iyo aad baa u mahadsantihiin wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu ismaaciil cabdi xasan saab tv hargeysa hadal
oo hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargeys ama xidig 2.2 afargeys isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland.